بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalayaal waa darsigeenii xiriirka ahaa aynu kaga hadlaynay bisha Ramadaan axkaamteeda maalinba aynu ku casuumaynay sheekh ka mid ah culimadeena waaweyn ee aqoonta u leh diinta Islaamka waxa maanta inoogu martay ah casharkii labaad walaalkeen sheekh Cabdiraxmaan aw Axmed Cabdi oo ka mid ah culimadeena waaweyn ee aqoonta leh waxaanu ka hadlayaa fadliga ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan فليتفضل شيخ عبد الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحا بشهر رمضان وبالبركة سن يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى وحاو نسي بالخير بضن بشهر رمضان وإلهي سبحانه وتعالى قرآن كتل مامي sida aayadaasi quraanka ay tilmaamayso shahru ramadaan alladhi unzila fihi alquraan bishr ramadaan bay ilaahi subhanahu wa ta'ala yiri wa bishr ilaahi subhanahu wa ta'ala quraanka soo dajiyay sida darteed waa sayidu shuhur bilaha oo dhan wa bishr maartii aan ugu barakada badan ugu khayrka badan wa bishr ilaahi u doortay subhanahu wa ta'ala inuu soo dajiyo kitaabkiisa quraanka ah inay maxamed u soo waxyooda alayhi salatu wa salaam wa bisha ilaahay u doortay in rukunka gaarka ah ee soomka la yiraahdo aad u fadli badan la guto aan bil kale la gudan karin wa bisha ilaahay subhanahu wa ta'ala oo u doortay in daacaadka iyo qurbada ilaahay loo dhawaanayo iyo amalka wanaagsan la bilaabo wa bisha ilaahay subhanahu wa ta'ala dambidhaafka iyo naxariista iyo raalihaanshaha ilaahay subhanahu wa ta'ala oo maartii ka buuxiyay wa bisha ilaahay subhanahu wa ta'ala naarta uu ka xoreeyo adoomihiisa in badan oo kamida wa bisha ilaahay subhanahu wa ta'ala oo ku daray habeenka khayrka badan ee Laylatul Qadr la yiraahdo oo kun bilood ka khayr badan sida Nabigu sheegay ama Qur'aanku ba sheegay Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu inna anzalnahu fi Laylatul Qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr Laylatul Qadr khayrun min alf shahr bishaasi barakeysan ee Ramadaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala cidda u gaarsiiyo ee umrigeeda ku soo simo fadli weyn ba Ilaahay subhanahu wa ta'ala u siiyay fursad weyn bay Ilaahay subhanahu wa ta'ala siiyay wa bil la dooniyo qofka muslimka ahi inuu isticdaad iyo diyaar garow oo markaasi la soo galo qalbigiisa soo diyaariyo toobad maat yani oo la yimaado Ilaahay u toobad keeno bag cusub iyo safxad cusub Ilaahay subhanahu wa ta'ala kula macaamilo dambigiisa hore Ilaahay uga toobad keeno ku dadaalo inuu muslimkaasi khayr kale oo markaasi yani ka guto ka qaato khayr ku jira waxa bishan ka sugnaday Nabiga Cali (saw) fadliga bishan ay leedahay ahadiis badan ba ka sugnatay waxa kamida hadiiska rasuulku leeyahay (saw) law ya'lamu al-ibadu ma fi shahr ramadan latamanna al-ibadu an yakuna shahr ramadana sanatan hadiiskaasi oo dabarani ku soo warinayo kitabkii Jaamic al-Kabir ibn Khuzaymah sahihiisa ku soo warinayo bayhaqina soo wariyay waxa rasuulku leeyahay (alayhi salaatu wasalaam) haddii addoomuhu ogsoon yihiin fadliga ramadaanta ku jira waxay addoomuhu jecleysan lahaayeen bisha ramadaan inay noqoto sanad kaamila ee aanay bil kaliya noqonin waxaa ka mid ah aathaarta iyo xadiiska ka sugnaaday nabiga (alayhi salaatu wasalaam) Ubaad ibn Saamit radiyallahu anhu ayaa wuxuu yidhi rasuulku sallallahu alayhi wasalaam ayaa waxa weeye maalin maalmaha kamid ayo Ramadaan ay soo ay Ramadaan aanu galay ataakum Ramadaan bu Nabiga Cali (saw) yiri shahru baraka Ramadaan bay idin yimi oo bishii barakada ah
إلهي سبحانه وتعالى نحرستيس أي الله سبحانه وتعالى إذين فرايو إله يخشاكم الله فيه فينزل الرحمة ويحض الخضايا ويستجيب فيه الدعاء ينظر الله تعالى إلى تنافسكم فيه ويباهي بكم ملائكته فأروا الله من أنفسكم خيرا فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله عز وجل النبي عليه الصلاة والسلام بشي بركة سيد بايد انتمي وبل الله سبحانه وتعالى إذن ما أتي عني سوء إيغو ونحريست إله سبحانه وتعالى إذن كسودة شيو وذنوبتين إله سبحانه وتعالى أطرترو وإله سبحانه وتعالى دعادين أقبلو إله وحاو إيغي برتن كأد برتميسان إله وحيد كفانا يا ملائك تيسا إله وحا تستان سبحانه وتعالى نفيهنا أكتستان خير يددال كتسا قفك الشقي قاه يقول درهيستي وقفك بشر رمضان نحريستي ذا لقى قضيي كقضي قفك سأيا قفك تنا وحكسنا هذا النبي عليه الصلاة والسلام إن أويري إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين النبي عليه الصلاة والسلام حديث كاس البخاري مسلم سوريا أبي هريرة السوري فالنبي عليه الصلاة والسلام رمضان مكة اتماض بشر رمضان إلهي سبحانه وتعالى وحى أفرا الباب ذا شنظر ضنب إلهي فرا سبحانه وتعالى وحى إلهي سبحانه وتعالى وحرا الباب ذا النار تور ضنب إلهي حرا وحى إلهي سبحانه وتعالى حرا شياطينته إلهي سبحانه وتعالى أيا وكحرا أو الله جمعت شل محابيس لقديقة أنت مكة الإسرائيلية معنيه دوام حي وحويان إن محايا خيركي ويلكي سيلا بلاريو فرسدي سيلا بلاريو شركي لا يريو وهي شركة إيما عاسدة إنو قيلنا الشيطان كاي نقوع عن انتبضا الشيطان كاي ندوف صدا هدي الشيطان كي لقاح الحري البلابدي النار تلحري كوي كان نظر لفري والغو باقي مكاسي إلهي سبحانه وتعالى وكو عسومي إلهي باكو باقي بشهر رمضان إبركاسين لقفة إيديستو أيا اللي نردون إياه حديث كلاوح التلمامي رسولك لقصوري صلى الله عليه وسلم نادى مناد مدبر رواق حق إلهي كسر سبحانه وتعالى قوي لحظة يا باقي الخير أقبل ويا باقي الشر أقصر قفك خير يوناك يطاعات إلهي دون يو صور دقاق وصو قابل وقت كذب اللقاري موسم كذب اللقشوغا كفا يديسو قفك الشر يدباتي يحمان سعودون كتشوك وقت كاني وقت كذب اللقصمين لها ماها حديث كاس دماغ عدين أيام بشر رمضان إنه تهي محدد أما موسم أما ما هذا وقتي إلهي قلت لك لي سبحانه وتعالى أدوك مؤمن كاهي إنه نفتي سحسابيه إنه نفتي سمحوه هاي السحي وقاته وإنه نقانايه إنه مكو روب كدوه نقو قدوه أيا وحالي لهذا حولها مارتي هالغا نقا هالسيو ميل وانسا هالي دشيو سيلو قفا إذي استو حولو حلقا كوبان إدوك وشوغا إيو ناحان مركا وينو كفا إذي سنقانا روبك إيا نقا وينو كفا إذي سنقانا كبيري لدي بيريه سوو مارتي كشقيا كحولي لدي حوله سوو داتشيا تجارتي يقر عستدو xiliyada suuq oo furay yahay bay maartii macaashka ay raadiyaano ay maartii aan ka faa'iideystaan waxa weeye waxa soo dhaw waxa ka muhiimsan bisha Ramadaan markay soo gasho waa xilliga khayrka waa xilliga daacadka waa xilliga ajirka iyo xasanaadka iyo thawaabka marka waxa weeye waa xilli haddii ka faa'iideysan weydo ay ku dhaafayso haddii ka faa'iideysatana aad markaas ay wanaagsan aad ka qaadanayso waxa Nabiga uu calayhi salaatu wasalaam hayso kamida as-salawaatul khamsa wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadaanu ila ramadaan mukaffaratun lima baynahunna إذا اجتنبت الكبائر بالنبي عليه الصلاة والسلام لي صلاة الشنطة أهي لتكن يا مالنتي شمعة إلى شمعة ما صلاة شمعة يخد بديدة رمضان إلى رمضان لقى قال أيه وحا أيهين كوة ترترا إنت أرد حيس الذنوب تأبى إلهي كم صحة سبحانه وتعالى وبكت رمضان تهور أتوى ناسا نصوته أتوى ناسا عبادي ستو أتوى ناسا إلهي أعابده وحا مركا سير رمضان تضنبى إما كتسو قادو إنت كد حيس وحي أطبيسي إلهي سبحانه وتعالى تضنبى أيوكا قم صحية هذا تونا سمع عباديسته وهذه أتكف قتام رسولك عليه الصلاة والسلام كبائرته يدنو توأوين إلهي ما اسمع لقف قادو هذه أكرد إراتان إلهي أنت كروي كسامح سبحانه وتعالى وحكم ذا حديث كسرنا النبي عليه الصلاة والسلام فضل جنت المام عيسى سلمان الفارس الصحابي قال له رضي الله عنه أيوحي النبي أن نأخذ بضيع عليه الصلاة والسلام في آخر يوم من شعبان ما أنت وجود مسبيش شعبان أي نبغي نأخذ بداية بوري خذ بداية نبغي وحكم ذا هيد بوري أيها النية أيها الناس وقد أظل لكم شهر عظيم ومبارك وحيدين هريي أو يدين كسوم ماتي يعني فولة بالوين أو بركيسا شهر فيه ليلة خير من ألف شهر وبال أي كتشرتو هبين كخير بضان كم بلوط
ayuu ka khayr badan yahay habeenka dhaqada la ilaahdo kaasoo kaliya fadl ugu filan wa shahrun ja'ala Allahu siyamahu fariida wa bil ilahi subhanahu wa ta'ala soomkiisa maalintii in la soomo ilahi oo farl ka dhigay subhanahu wa ta'ala wa qiyaama laylihi tadawwan habeenkii in la kaco ma salaatu layl loo kaco tarawih la tukadana ilahi subhanahu wa ta'ala oo sunna idin ka dhigay man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhayr kana kaman adda fariidatan fima sawah qofka khayr u kaca ee shay maati khayr oo tadawwo oo sunna ah sameeya waxa uu la mid yahay qof faral gutay bilaha kale waxa nabiga sallallahu alayhi wasallam huwa shahru sabr wa bishi sabrka oo lagu baranayo sabrka oo sabrka aad iyo aad u qaaliya way qofku wuxuu ka sabraya cunadii iyo biyihii iyo markaas waxa la wixii naftiisu ay jecleyd ayaa la ka soom min alfajr ila ghurub ash-shams qurra ma ku waagu markuu dilaaco ila inta gabarku dhacayo waxa lagu leeyahay waxa ma cuni kartid waxa ma maartii yani cabbi kartid xaaskaaga uma tagi kartid yani hadal ma oran kartid hadii lagu la dagaalamo waa inaad tiraa inni saaim waa inaad sharko dhan ka soontaa marka sabirkaasi waa bishii sabirka ee la doonayo qofku inuu naftiisa maato leeliyo waa bishii thawaabul janna oo sabru thawaabul janna waa shahru almuwasat waa bishii muxuu haa yani lays sabirsiinaya ama qofku ay tahay naftiisa inuu ogolaysiiyo maartii yani waxa hadii maad duruufaha ay maato marayso oo dad bishii naftada ka adkaato saas ayay hoggaankaaga ugu jiraysaa hadii kale naftooda ka baxsanaysa waa bil ilaahi subxaanahu wa ta'aala risqa muuminka ziyaadiyo qofka qof sooman afuriya dambi dhaaf ba ilaahay uga dhigaa dunuubtiisa raqabadiisa ama qoosna naartu ilaahay ka xoreeyaan waxa rasuulka sallallahu calayhi wasalam waa bil horaanteedu ay raxmad iyo naxariis tahay dhexdeeduna ay maqfuriya dambi dhaaf tahay aakhirkeeduna uu yahay maata naarto la iska xoreeyo qofka qofka addoonkiisa ah ee maanka gacanta uu ku hayo ka fudeydiya ilaahay baa u dambi dhaafa naarta ilaahay ka xoreeya subxaanahu wa tacaala waxa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam bishaasi ramadaan dhexdeeda waxa badisaan afar shay ayaa badinaysa buu nabigu calayhi salaam yidhi laba shay ilaahay baa idinka ka raali noqon doona laba shayna idinkaaban ka maarmayn oo idinkay danidiin tahay labada shay ilaahay idinka ka raali noqonaya waxa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila allah inaad kelmadaa badisaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa aad ku dadaashaan iyo inaad ilaahay dambi dhaaf weydiisataan labada shay idinku makaa idan ka maarmaynina waana ilaahay jannada weydiisataan naartana ilaahay aad ka magan gashaan axaadiis badan xadiiskaasi nabi khuseyma ayaa ku soo warinaya xadiiskiisa waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi man saqaa saa'iman saqaahu allahu min xawdi sharbatan laa yadmau xataa yadkhula aljanna qofka bisha ramadaan qof sooman biyo waraabiya markuu afurayo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu waraabiya xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha ee aan la raadayna jannada lagu gelayo bishaasi waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha bishaasi ay fadliga leedahay waxaa ka wakaa soomka oo ah waqtigii maartay ilaahay farad yeelay oo bil kale oo maartay yacni saa faradkeed soomkeed farad lagu yahay ma jiro marka qofku waa inuu soomaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam taa ka warramay wuxuu yidhi man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban wafira lahu maa taqadama min dambihi ba nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi qofka bisha ramadaan sooma isagoo u soomaya iimaanan waxtisaaban iimaan ilaahay uu rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala in ilaahay ku waajibiyey in soomku farad yahay in ilaahay ka doonayo addoonkii ilaahay uu yahay ayuu u soomayaa wuxuu u soomayaa ixtisaab ixtisaabku waxa weeye ajir buu ilaahay kaga doonayaa subxaanahu wa tacaala yacni riyaa iyo istuusnimo iyo ha lagu ammaanayo midna kuma jirtee ujeedadiisu waxa weeye ilaahay ha ka abaalmariyo soomka maarata ajirkiisa aad heshin ayuu u soomayaa markaasaa soomka iyo cibaado waliba ay maarata nafci leedahay markay ikhlaas tahay ee aan riyaa iyo sumcadi ku jirin haddii qofku saas u soomo isagoo iimaan maarata rumaysan isagoo ajir ku doonayo oon maarata ujeedo kale ka lahayn waxa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam ghufira lahu maa taqadama min dambihi dambigiisa oo dhan ba ilahay dhaafa subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo nabigu calayhi salaam maarata yacni inoo jideeyey oo acmaasha bishaas ay leedahay ka mid a salaatu leylka ama taraawixda ayaa ka mid a saas leeg baa nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban ghufira lahu maa taqadama min dambihi ayaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka ramadaanta kaca ee salaada taraawixda ama salaatu leylka tukada isagoo iimaan yani uu rumaysan yahay u tukanaya isagoo ajar iyo damaata yani ku doonaya ilaahay ajar kaga doonaya dembigiisa ilaahay dhaafa subxaanahu wa tacaala marka acmaasha ramadaanta qiyaamu leylka iyo taraawixda ayaa ka mid a waxaa kaloo maata acmaasha fadliga badan ka mid a qiraa'atu lqur'aanka oo in qur-aanka la akhriyo bisha ramadaan maadaama ay tahay shahru lqur'aan bishii ilaahay soo dejiyey qur-aanka ilaahay u doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi malku jibriil baa ii yimaada bisha ramadaan
oo maati yani quraanka ila muraajiciya ay nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam bilaha kale mar buu yimaada laakin bisha ramadaan laba jeer buu nabiga uu imaajiray kaleeyhi salaatu wasalaam oo quraanka wada muraajicayn jireen oo la akhri jiray marka waxa weeye waa bishii quraanka marka weerad quraanka aad iyo aad loo akhriyo oo qofku maartay khatibaad badan oo sameeyo saddex jeer ama afar jeer ama shan jeer intuu khatimi karo oo inuu quraanka soo bilaabo dhameeya sida loo kala dhaqso badan yahay qofka ugu yar waa inuu hal mar dhameeya quraanka haddii aanu maati garanayo qofkii aan quraanka wada garanaynina inta uu garanaya uu ka dhigtay ayuunbay tahay inuu ku celceliyo oo maartay akhriyo waayo xarafkada akhridaba waxaa laga siinayaa xasanaad toban ah ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waa intaas acmaasha ramadaanta waxaa ka mid a qur-aanka acmaasha ramadaanta waxaa ka mid a sadaqada ayaa ka mid a oo ilaahay subxana watacala la binlaabaa qof sooman aad afriso qof sooman aad maratay cunno siiso qof sooman aad biyo siiso waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam haba tamrin ha ahaatee inaad maratay yani aad afrisaan ayaa ka mid a waxaa nabigu calayhi salaam ka mid a xadiistiisa markay asxaabtu ilahday yaa rasuul allah laysa kulunaa yajidu maa yuftiru saa'im qof kastoo naga mid wuxuu soom qof sooman ku afriya ma hayo ayaa wuxuu yihi nabigu calayhi salaam yucdi llahu haada thawaaba man fadala saa'iman calaa tamra aw calaa sharbati maa'in aw calaa madaqati labanin baa nabigu calayhi salaam yihi ajarkaasi qofku qofka sooman hadduu afriyo in ilaahay dembigiisa dhaafayo naarta lagaga xoreynayo isaga waxaa abaalkaa helayaba nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku qof sooman ku afriyo xaba timira mir timira inuu dhiga qofka u dhiibto mala waynu kala xishoona anigu qofta mina qofka xaba timira u dhiibtee waxa weeye waa afrid aada afrisay weeye ama kuwa biyo ah aad siiso oo cado maatay isku cabo ama aada caana dhadhan siiso marka yacni acmaasha ugu waaweyn ee sadaqa maatay laga helo ajirkii xasanaadka laga helo bisha ramadaan waxaa ka mid a sadaqadaasi qofku uu bixinayo khaasatan dadka sooman uu siinayo iyadoonu ogsoonahay duruufta maanta la marayo dalkeenu u marayo dad fara badan oo ka mid maratay dadkeena inaanay maanta waxba haynin laga yaabo waxay ku soomaanaya waxay ku afuraan midnaba inaanay haynin iyo wax ku suxuurtaan waxaa waajib ah in aada iyo aada maratay lasu eego oo jiiraanku ay aada isaga warhayaan oo qofku markaasi uu ku talagalo bisha ramadaan bal cidda hareeraa ka xigta inuu duruuftooda maratay la socdo waxa uu haya ee dhargiisa ku jira karsanayad wax kale u waayo inay la wadaagaan maratay wax ka cunaan oo maratay ku afuriyo isaguna ajar iyo xasanaad ka helo xuquuqul jiiraankiina maatay halkaasi laga helo ayaa maatay dhammaanteen baa inala gudboon oo aynu ilaahay taa ugu dhawaano subxaanahu wa tacaala bishaasi ramadaan khayrkeedu aada iyo aada u fara badan yahay soomkaasi nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa rasuulku ku tilmaamay bishaasi inay tahay bil la leminlaabaya dhammaan acmaasha oo dhan soomkuna isagu ajar gaara uu iska leeyahay waxaa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam camal kastoo bani aadamka uu leeyahay isaga ayaa iska leh ila soom fa innahu lii wa ana ajsi bihi yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli ayaa nabigu calayhi salaam yihi qofka bani aadamka camalkiisa waa loo laminlaabaa toban jeer baa loo laminlaabayaa toddoba boqol jeer baa la laminlaabaa soomka mooyaane baa ilaahay subxaanahu wa tacala yihi xadiidkaasi xadiid qudsiga ah soomka anigaa iska leh baa ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala anaa abaalkiisa bixiya addoonkaasi wixii uu jeclaa iyo wixii uu cunayaba aniga darteed buu uga tegey sidaa darteedna ilaahay abaal gaara ayuu u diyaariyey waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka soomani loo farxadood buu leeyahay markuu afurayo farax buu leeyahay waa afur maata yani wuxuu ku faraxsan yahay inuu soomkii gutay oo waajibkii ilaahay uu gutay ayuu ku faraxsan yahay waana dareenaa sida runtii qofka soo muslimi marka uu soo sooman yahay maalinta uu ku guuleystay inuu soomay ee loo aadaamo aadaanka maqribka farxad aanaad maaratay dareemaynin ayaa qalbigaaga soo gelayso yacni waajibkii inaad gudato ilaahay subxaana wa tacala u dhawaatay ayaad ku faraxsan tahay farxadda labaad ee kasii weyn waxa weeye markuu addoonku ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala qiyaamaha isagoo soomkiisa u kaydsan yahay ayaa nabigu calayhi salaamaat ku tilmaamay amba ilahay ku tilmaamay subxana wa tacala xadiiska qudsigaasi waxaa ilahay subxana wa tacala xadiiska qudsiga uu leeyahay qofka sooman bakhuurka afkiisa ka soo baxaya ee caloosha maata ka soo baxaya ayaa ilaahay agtiisa ka udgoon miskiga or maata riixa amba udgoonka miskiga la yidhaahdo waxaa ka udgoon khaluufa fami saa'im khaluufa fami saa'im waxa weeye waa qofku markuu maarata yani calooshiisu ay maran tahay uumi baa kasoo baxaa maarata yani calooshiisa taas baa loo jeedaa ee looma jeedo qofku inaanu cadeynin qofku waa inuu cadeedaa maarata yani nadaafadsadaa oo maarata islaaliya oo taa looma jeedo laakiin waxaa loo jeedaa bukhuurka gaajada afka ay ka hosaarayso markaa soomkaasi waxa weye waxyaalaha ugu fadli badan waxaa aynu kusoo gabagabayneynaa mawduucaas walaalayaal bishaas waa bil weyn waa bil baraka badan waa bil ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa ugu deeqay inay acmaashooda maarata ku xoojiyaan oo ay ku weyneeyaan waa hadiyad ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo muxuu ahaaye yacni ciddii uu doono waxaynu ogsoonahay dad badan
oo muxuu ahaa inala soo may bilihii hore ee Ramadaan oo maanta aan joogin oo adduunka joogin baan ogsoonahay hadii Ilaahay inagu simo subhanahu wa ta'ala oo bishan Ilaahay inagu soo simay waxa waajib in laga faa'iideysto ma garan karno hadii bishan Ilaahay inagu sameeyo dambe ka dambeysa miyaanu gaari mise waan dhiman doona ma garan karno marka adiga oo ku xisaabtamaya inay noqon karto tii kugu dambeysay waa inaad ka sahay qaadataa oo markaas yaani aad sahay waasan iyo saad fiican ka qaadato taas amaraya inagu waajiba inaan dayicin inaan yareysanin inaan maat yaani Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka aqbalo hadiyada iyo khayrkaasi uu ina siiyay oo aanu sahay wanaagsan ka qaadano ayaa qof kasta muslima ku waajiba Ilaahay subhanahu wa ta'ala hay nagu sugo Ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqeeda iyo maat yaani waajibaadka Allah ina garasiyo innagana wixii maatay danteena iyo maslaxadeena adduunka aakhiraba Ilaahay subhanahu wa ta'ala hay noo saxro wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sakallahu khayr walaalkeen Sheekh Abdirahmaan oo Ahmed Cabdi si fiican ayuu noogu dhigdhigay fadliga bisha barakeysana ay leedahay innagana waxa la doonayaa inaynu u diyaar garowno bisha fadliga badan leh oo aynu u sameyno diyaar garowtii ugu weynayd oo qof waliba guntiga dhisha iskaga dhigo sidoo jaaniskan qaaliga ah Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu soo gaarsiiyay uga faa'iideyn laha hadaba Sheekh Abdirahmaan su'aashu kubad waxa weeyaan waxa jira dad bisha barakeysan ee fadliga badan leh aan bilay bil khayr ba oranin oo soon iyo amal iyo khayr midnaba aan la imanin marka dadka maxaad oran lahayd waana sibdar saaruntiya qof muslima oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku simay bishaasi barakeysan oo aan madaxba kor ugu qaadin ama macaasi iyo xumaan kalaba sii bilaabay oo masiibo aad iyo aad u weyn marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay waxaan hanuuniyo oo xaqa Ilaahay subhanahu wa ta'ala waafajiyo oo Ilaahay dantooda maslaxadooda u tuso taasina Ilaahay uga baryayna subxaanahu wa ta'aala marka labaadna waxaanu leenahay qofku muslimka waa inuu ogaadaa in Ilaahay la xisaabtamayo oo cumrigiisa laga xisaabtamayo oo furaska Ilaahay uu siiyay laga xisaabtamayo awalan umarkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakum nadhir bay Ilaahay quraanka subxaanahu wa ta'aala waqti miyaan ku siinin aad ku cibra qaadato miyaan digniinta ku imanin baa la oran doonaa miyaan lagu wacdiyin baa la weydiin doonaa xaqeed maata wixii Ilaahay keenay subxaanahu wa ta'aala ka dhaaftaa la weydiin doonaa waa su'aalaha adiga qof ka dambeeya qof kasta muslim inuu ku baraarugo ayaa maarti yacni sugan ayaa waajib ah Ilaahay subxaanahu wa ta'aala soo gaarista bisha Ramadaan ay soo gaarnay ba Ilaahay inuu mana sheegay subxaanahu wa ta'aala nicmaad iyo aad weyn hay Ilaahay wuxuu yiri faman shahida minkum ash-shahra ba Ilaahay faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu qofka idan kamid ah ee bisha Ramadaan soo gaaray ee cumrigiisa uu ku simay ha soomo ba Ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka de amarkii Ilaahay uu bixiyay marka adigu aanad maati yacni dhigba u dhigin ee aanad maati madaxba kor ugu qaadin de Ilaahay baa diiday subxaanahu wa ta'aala Ilaahayna adoonkiisa maartaa hadduu khilaafo de cadaab iyo ciqaab baa Ilaahay u diyaariyay inoo sheegay laynooma qarinin marka insha Allahu ta'aala waxaan rajaynayaa inay Ilaahay u hanuunaan oo xaq ay gartaan waxaan leenahay ka faa'iideysta cumrigiina iyo waqtiga wanaagsan ee Ilaahay idin siiyay subxaanahu wa ta'aala ayaa oran lahaa su'aasha labaad waxa weeyaan dad baa jira bisha barakeysanay marka ay bilato xaaraan uu nuxaytaa oo xaaraan kariya oo meelaha dooxa iyo meelaha xashiishada a gala marka dadka xukunkoodu muxuu noqonayaa qofka u badheera bil Ramadaan inuu raashin xaaraana kariyo ummadii faadiriinta ahaydna halkaa wax ku siinaya muxuu noqonayaa xukunkiisu bismillaahi raxmaani raxiim waxa weeye waxaan ka hadlaynaa bishaasi waa bil soon soon ba Ilaahay sheegay subxaanahu wa ta'aala falyasumhu ba Ilaahay marka qofka muslimka ahi waa inuu soomaa haddaanu cudur daar lahayn ilaahay baa cudurada u sameeyey subxaana wa tacaala dadka qaarkood faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra ba ilaahay subxaana wa tacaala yidhi qofka xanuunsanaya maalmo kale soomi doonaa qofkii safar ku jira ee safarka aan soomi karayn maalmo kale soomi doonaa qofkii daahay isagu maartay yacni qofkaasi xanuun kale leeyahay dadka inta kale muslimiinta waxaa laga doonayaa dayre soomka u diyaargaroobaan marka qof caafimaad qaba oo muxuu hayaa aan inta midna ku jirin marka horeba in isagu soon la aado ayaaba xaraan ah oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku caasiyay haduu ku daro inuu hadana muxuu hayaa yani xaraan intu kariyo dadkii faadirinta haya Ilaahay subxaanahu wa ta'aala caasiyay oo markaas u fududeeyo waxay cuni lahaayeen taas waxay gelisay oo muharabatu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa qof Ilaahay la dagaalamay wey Ilaahay uu dagaal kula jira oo amarkii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kaliya ma caasiino intuu isagu soonkiis ka daayay iska mu seexanina dadkii kale waxa taa maartay macaasida uu dhiri gelinaya oo soonaanti buu dhiri gelinaya oo xumaanti buu maanta dhiri gelinaya qofkaas horta waa qof Ilaahay isla dagaalamay oo markaas yacni muxaarabatullahi ku jiradkiisa ku ribada cunayay ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala tilmaamay inay Ilaahay la dagaalamayaan kana Ilaahay buu la dagaalamay subxaanahu wa ta'aala marka qofkaas runtii wuxuu mudan yahay
إلهي والله حساتم دونا لكن وحمدية هاي إن لقابته ومنكر وي ومنكر آدي أدوين إلهي نستوكنا على سوحي لمن رأى منكم منكرا فليغيره بيده كعند ساكسو ليو قف كي مارت منكرك منكر كوين مجره قف مسلمة أو صون لقول لي هاي أو مض مسلمة أو صومن عناك ودح كرنية أو وليبا مارت مالهم قرصان كرنية أو قف كي حماه أتقيه أو قف كي مارت عاسق أتقيه وحوي وارهن أباهن للزوليو ومضهان يدولة دهان يدمان بأينا سكاشنو والزوليو وحلقة قبطو أي ما تواجب أه إلهينا سبحانه وتعالى ولحسا تم دون مانت قيامها تدقى عين كاسو كلمة تصمينية ما كانت هاسو حوية محاربة الله سبحانه وتعالى أرهن أعرف ضد ما هو أرهن أدي أدعو لسويتاس ساك الله خير ولكن شيخ عبد الرحمن أو أحمد عبدي أدي أدبو مهتسن يهاي سيدة في عانة ابن أوسو بندقاي فضلقا بشا بركيسان رمضان وبشي بركيس نادر رمضان شدو شيخ تلمامي وحويا وبال أول كيدنا ورحمتي هاي دحذنا أي تهاي دم بداف حقودا بسنا نار تلقى حرينا يقف كسوم مسلمة وقف كفى إذا استهفل لقاو شيخ تلمامي بشي بركيس نادر رمضان محايا لي وبال نحريص ورد من أفران تهاي والبابدي شنادا عيال وضب اللقيا شر ورد من أوي حريني هاي وجهنم يشاء دينتي بوالا سلسلة دينيا وبال عملك وآذي آذو السهلين هاي ووسخرين هاي وحلا وحي كامشغولين لها أما وحي مركاس كاهر من لها يردن إلهي سبحانه وتعالى وكاحن بي سيادرتيد أيال دوني يادتك مسلمين تاعة إنه بشا فضلك بدن لأي كفا إيديستان وانا كانس قاليا قفك إلهي سبحانه وتعالى وسوق قارسي عفماد ينبت قليه إلهي سبحانه وتعالى وكسوق قارسيين وكانس قاليا وآه إنانو إسكد ضيعين محايا لإنف ربضان وبشي هرا إن لسو مسيبان سوق قارين سوشا قتلمامي in fara badan oo bishii hore in caafimaad ku soomayba maanta laga yaabo inaanay u suura galin oo buka marka waxa weeyaan qaar badan ba laga yaabo inaanay duruftu u saamixin oo qaxoonti iyo dhibaatooyin ku sugan marka hadii ilaahay subxaanahu wa ta'aala nabadgeliyo iyo caafimaad ilaahay nagu soo gaarsiiyay waa inaanu ka faa'iideysino ilaahay subxaanahu wa ta'aala inoo fududeeyo darsigeena labaadna inta ay inoogu dhanyahay bilaa tawfiiq assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بشوار رمضان باركي ودتا أمركي نحسوسو وشيانك سيدي لوغي أشهد بارو دينتا إسلامك عذاباتك بسبشو كبد بادي نفقادا بشوار رمضان باركي ودتا بشوار رمضان باركي ودتا أمركي نحسوسو